Somali waad salaama ya meel kasto dunida joogtaan ba waxa jira wax la yiraahdo talent oo waxa laga qaban karin waxa kamida heesta waxa kamida abwaanka waxa kamida gabayga waxa kamida orodka waxa la waxaad ka qaban kartay ma jirto waa talent waxa ka sii daran marka ninka heesta sameynayay u dhigo halkeedii halkii shicibku doonayeen godkii shicibku doonayeen marka heesta la dhigo meel uga baxsada ma jiro no way to escape meel aad uga baxsan karto ma jirto abwaankaasi heestaasi u sameeyey saxane muuse qamuyo muuse ciilqabo ninkii waalaa ee majnuunka ahaa duufaan bay ku kicisay herikan duufaankana waxa horkacaya xisbiga wadani duufaan baa ku kacay qaylo qaylo afka furtay hebel baa la xidhaya muxam hebel la xidhaya waxa la wax macno sameynaysa ma jirto waxaan leenahay fanaaniinta iyo abwaaniinta u dulqaata afartan cisho u hadhay inta sakaraadka ay naftu ka baxayso waayo waa nin waalan qof waalan buu ahaa marka horeba uma qalmayn in ummad la yidhaahdo hoggaami carabtu waxay tidhaahdaa almajnuun laa taniik walaa yaniikak marka waxani waxa weeyaan waxba ku darso qofku hadduu waalan yahay waxba laguma darsado marka ninkii waala maanta baroor weeye wuxuu wadaay waxba la xidhaya iyo waxba la dilaya iyo ciidan ayay ku soo urtay waxay jirtaa dalkan Itoobiya dumar baa la soo kireystaa markuu qofku dhinto dumarkaasi qofka dhinto waxaa kama yaqaanaan haddana qofkaasi ammaanaan waa ammaan la daba socdana way ooyaya marka muuse qamuyo dumar buu soo kireystay iminka dumar kabadhalaa leeg oo balaa kabadhka labada fardadooda leeg buu soo kireystay waxay leeyihiin dumarkaasi waa kiro waxay leeyihiin ciidan baa la xayay ciidan baa wax laga sheegay waxa la wax laga sheegay ma jirto waa pretext waa dumarkii Itoobiya ee la soo kireysanayeen wey marka muuse qamuyo waxa uu hadhay 40 cisho marka dadka abwaaninta iyo fanaaniinta waxaan leenahay iyo dadka ka soo horjeedaba u dulqaata 40 ka cisho uu hadhay ee naftu ka baxayso hadda waa sakaraad sakaraadkii ku jira cid walba waa qaniinaya لكن أفرطن عشايا وهذا يوني دي كيلين نفس سياسة دي أنه هدا أنه قبل كأوضل إيه سلل أوضل با قبي قودهان أنه واكو قصبان نهي إنا نتاقرنو حسب قوضان وايو تدكي ودباته دو وقا استبانا أنه فيك تمكي استبانا دولكي أن دقرين أنه ودوان إيبينيا وحاك إيبينيا إيتوبيا مركا تدكي أصيدا دباته دو وقا استي أمالين ما يو qof damirka aqligiisu nool yahay oo dadnimo leh oo damir leh oo wax garanay inuu u fod garanay waxaan oran lahaa qofkii doonayo afkaaga ka kareesto oo hadal hadda doonto oo kaambeen garee afkaaga ka kareesto dhaqaalo kaga qaado laakiin gacanteenu waa meel waa inaan ridno cadowbuu inagu ahaa cadowbuu ahaa maanta uu jaban yahay inaan ridno weeyaan afka sawad ka kareysan kartaa laakiin ninka gobolkaas ee halka jooga gobolka ka soo jeeda Awdal State ee kur ee Fordsiya waxa weeyaan waa munaafiq munaafiq binuxu istimaara waxa kale oo la yaabanahay ninkii loo oran jiray in daahir riyal madaxweyne daahir riyal oo hoos fadhiye maanta muuse qamuyo oo kaambeey gareenay daahir riyalo tilka bitilka maalintaadi waad guuleysan weydii waad iga ku guuleysan waay maanta waxaad hoos fadhida musabbiix maalintii aad ku jirtay meesh xafiiska aad waad fadhiday waxay kula hayeen tuug noo dhuurtay oo soo dhaadhac tuug bay kula hayeen noo dhuurtay soo dhaadhac damirka maanta ku hoos fadhiisinaya isaga anigu ma garanayo iyo dadnimada isaga aad hoos fadhido ma garanayo adigoo og inuu dhulkeeni iibiye oo waan iibiye oo waxa Itoobiya ka iibiye sabab alla soo maanta aad hoos fadhido garan maayaan ba damirka ku ogolaaday إن المصبح جاهل كان مركب كاه إن الثواص فريسته ما قرناي لكن دتك كسوت شده أو دلستي دمانتين وحن نكاو سنة يا إن ما أنت كعنت لا يسخف صدق أدور كلا ديجو نكاو على ومجنون ولن يهي وعلقبة وقمونيو دتك إذن كويدين بهنية دي كلا أيوب بهنية انتي هركما في الله إن كلا أيوب بهنية marka maanta waa inaad ku digataan waa lagu digtaa ruux haduu ku daraan jiray balday musabbihi wakaasi dabayshaday waan iga arkay wax qeyla ka dhacaaya
هستي هبكا لغا قادي يا وان كازو سمي دوفان بيكوك عيس هيري كان بيكوك عيس وحالا وحو كقبان كرامة جرتو لأنه هستاسي مكان كيدي بيا لديك كلام في مكانه محله هستو وحي جوكتاد قد كيدي هل كلا دون يبوك قادي حرف كده تقوب بهرابوك قادي ماشي حنون السبيح وقضي مركا قفل به وكفر حيستاس السجنة جيري بيوطاي موسى قمويو جيري بيوطاي يوضاق عونكا يدبتشو غدير ككالي عونكا يدبتشو غيساقو عقلي ماله ومرين يهانو مالين ايه داد كي سيو حقلي يدقال جهد بو كرده موسى كاريما قدا وياه هي اهل كي سي قرابة دي سي جهد بو كرده قريو ودي بي داد كي جار خايلا هايام بولا يلا دقالما ودقالا قال هل كاسين يقوم بطور روا وان كانك عقل قال عقل قال وكولا دواس على كاسنا ودقا نكا اسكت دبت شوك مركا موسى قبوية يعون كي دبت شوك يبا دور كاينا دكتان بالا نكا روامات او وداني لدوفتا داد كيبا ويل كي داد كيبا شاقيا وداني ودوني تان كي دالك ودادك شئبك وحي دونيين ومدو وحي دونيسي سومال لانو دن وحي دونيسي ايا لغيها ليا وداني وحي بحر وحي حر كعياه وغانكي وحوك اسبدل كي ايو يوبا يساقو مدحو يهي واتين نابليونو قلي اسبدل كي ما نابليونو قلي ويداد كي ورداني وحي دونا يعني اسبدل حتى دقان كي موسى قامون يو اسبدل بالغا دونا يه كوانا نو كان من اسكبار داف واي ويكو قصبيينو وداد كي لي يدلو كي ني والا ايبين ايه وموسى قامون يهي انو يبسد دونا يه محو مالين يا وحايو دقالا مركو قري يبيه حفزيه دي يبيه سكولة دي يبيه ميلو البا يبيه تلو القو قيري العقد قفك بلي آدن كان مركا أردنتو جاي مالا ليدا كفنكو جاي مالا العقو سيقا دبتو أديقو قاون باد هوين إيسا مركا قدار والبا وحاقان يا ميلو والبا وحاقان يا واكا دو مركا سوكر يستدار كيسان إليه دو مركو انتو يوين إذا ما ديبا لقا حالي ويوين ودمو عتم صح ويكون توبي لغاسو كريستال دي شيغي ما غران يا قفكان اي اويا دومر كان شي حال الا شل كاركاي ميديا دومر فهم يا ما واخا لغا هادلاي واخا لو شيغي عيدان با الله لو يا هيستو شيغيسا لكن عيدان ما شيغيس سغا اي شيغيسا دقن كيس شيغيسا ما محمد يسي با شيغيسا ندام درد يسي با شيغيسا اسلو ويني دي سي سنكا او تاغي شيغيسا يفق او تاغي dad aadadugu madax u tood madaxweyne u taaysan sanka ugu taagtaa fuq ugu taagtaa oo isku taagtaa wax dhacma waxaas wax dhacay ma marka waa qasab in lagu rido waa qasab in dulka lagu dhigo koox badan oo adiga ku taageersan baa jawti jira kuwaana gacan bira lagu qabanaya koox dhanba halka joogta oo halka uga haanti adiga ka dambaysa halkaas in joogan kuwaana gacan baa lagu qabanaya qof ka soo ku taageera gacan bira lagu qaban ninkii dhulka iyaga yiri waa bixiyay oo Ethiopian si ninkii ku taageera Djibouti Joyce meel uu jooga waa inuu raadsado ninka reer Djibouti taageeray joogitaan bay Djibouti ka rabta marka aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay Muuse Qamuunyo oo meed wadkiisii arkaya oo sakarada oo afartan cisha u hadhay oo wax Allah meel oo mara meel uu ku escape gal uu ku baxsan karaa ma jirto amba dumar soo kaxe amba rag soo kaxe amba cid la cid doonto social media ka ooyaan oo ciidan ba la jiray ciidan ba la raatiyo no way escape ma jiro nafsi siyaasadna heli maysid dalkan waa la dhaadhacday waad ka dagaysa ummadu hoggaan cusub bay u baahan yihiin hoggaan cusubna waa wadani dadka gobolka ku nool oo dhana wadani bay taageerayaan adiguna illa ayaa timid adana iskeenay dhaqankaagi ba keenay eelki aad qabtaa keenay xalal xumaadi ba keentay soomaali naciibki kugu jiray ba keenay wax kasto oo xun baad ahayd saadradid umadda ka dhaqaq oo koor dhaqaq soomaali waad salaamayaa meel kasto oo dunida joogtaan ba